waxaan saaka booqanay suuqa xoolaha ee magaalada Jigjiga oo ah suuqa ugu weyn dawladda deegaanka Soomaalida si aan ugu kordhino xaaladda suuqa xoolaha ee magaalada Jigjiga xilli ay naga xigto maalmo kooban oo kaliya ciid arfo. Suuqan ayaa waxaa lagu kala iibsadaa saddexda nooc ee meesiga sida geela, lo'da, adhiga labadiisa nooc ee riyaha iyo idaha. Xoolaha suuqan lagu kala iibsado ayaa waxaa laga kala keenaa inta ugu badan gobollada deegaanka Soomaalida iyo gobollada bariga deegaanka Oromiya. Waxaa jira ganacsato Soomaaliyeed oo ka ganacsata iyaga oo xoolaha ka soo iibsada gobollada kale, halka shacabka xoolaha dhaqdaana ay keensadaan suuqan. Haddaba waxaa hoos u dhac laga dareemayaa suuqa geela, halka lo'du ay tahay dhexdhexaad, adhigana qiimihiisu aad u sarreeyo. Ugu horreyn waxaan wax ka weydiinay guddoomiyaha suuqa xoolaha ee magaalada Jigjiga, waxa uuna nooga warramay qaabka iyo anshaxa wax kala iibsiga ee suuqan. Si fiican baa loo qanacsadaa, wax balaayo jira ma jiro, waa dad wada iswadagaranaya, kala geysan ka yimaada dinka kaleba, nin walba waa la xurmayaa, waa la sharfaa. Ninka neef iibsan nin kale ugu baagtago oo kuma aweeyo, intaa uu ka iibsanayo uu ka qaaday faraha halkaas ayuu ku ekaanaya, uu ku iibsanaya. Kale xoolahana orgida waxaa la siiyaa 5,500, walankan waxaa la siiyaa 5,400, 4,000, kuwa yaran waxaa la siiyaa 3,300, 2,200, 1,500, 1,500, 1,400 baa la siiyaa kuwa yaran. Orgida yarana saasi leeg, riyaa dhaadheerna waxaa la siiyaa 3,300, 2,300, 2,500, meelahaasaa la siiyaa. Dhanka kale waxaan iyana waraysanay dilaaliinta u kala dilaala iibiyaha iyo iibsadaha, waxayna nooga warrameen xaaladda guud ee suuqa xoolaha magaalada Jigjiga. Lo'da iyo geela ayaan aan u badanahay. Markaa xagga lo'da, lo'da waaweyn ee ma garanaysaa hilibka ah waa 15,000 qiimaheedu dhexdhexaad. Lo'da kale ee hoose ee hilibkeedu sahlan yahay waa 10,000. Marka aaranka waa si dibida oo kale iyo iminka u fiican oo u wanaagsan. Geela waa hadda weyn qaali buu ahaa, iminka maadaama xoog u doogsadeen uu soo batay, lacagtiisu ma badna. Waxa u dhexeeya waqtiyada iminka xajka lagu jiro aaranka oo kale dalabaad fiican buu leeyahay iyo dibida cujuusha, dalabaad aad iyo aad u fiican oo saxan ayuu leeyahay. Sidoo kale waxaan la hadalay qaar ka mid a shacabkii xoolaha keenay iyo kuwii iibsanayay, waxayna u dhaceen hadalladoodii sida tan. Xoolaha wada waxaa ka mid a lo'da wadaano waxaa ka keenay qabadaha heel baxay 24. May hadda iibis lahay weli mali saaka suuq meel dhexu maraya wanaagsan yahay. Xagga tansiilada sanadkii hore iyo sanadkan maanta waxaad moodaa isbeddel weyn baa u dhexeeya. Isbeddelkuna wuxuu ka yimid baad moodaa hadda dadkii iyo ummadihii oo isku furtay isbeddelkan badan ee maarata hadda ku yimid ee xawliga ku socda ayaad moodaa inuu maarata waxa weeye ka qayb qaadanayo horumarka iyo dadkeenu imika bartay in si wax loo iibsado. Maxaa yeelay ganacsiyadii loo bixi jiray baa imika waxaa laga dhex iibsanayaa uun dalka dhexdiisa. Tusaale ahaan qabri beex baa la tegayaa, adhi baa laga soo gadayaa, halkanaa la keenayaa, waxaa la tegayaa maxay ahayd dhagaxlaa la tegayaa saasoo kale. Markaa dadkeenniba waxay baranayaan qaabkii isruurka dadkaas hadduu heli lahaa weliba maaratay waxa weeye in dhaqaalahooga kor loo qaado. Ganacsatada iyo maaratay xoolo dhaqatadaba labadaba waxaan leeyahay waxaan joognaa waqtigii aynu maaratay waxa weeye dhulkeenna iyo dadkeennaba bedeli lahayn, aynu maaratay u bedeli lahayn dad saboolnimada ka guura oo u guura xagga horumarka iyo maxaan ku dhahdaa barwaaqada. Waa suuqa xoolaha ganacsiga ee dawladda deegaanka Soomaalida ugu weyn ee magaalada Jigjiga, waxaana lagu kala ganacsadaa noocyaha kala duwan ee xoolaha sida geela, adhiga iyo lo'da. Waxaana ka kala yimaadeen dhammaan gobollada dawladda deegaanka Soomaalida iyo qaybo ka mid a deegaanka Oromiya. Cumar Maxamed Cali, Baahinta Star, Jigjiga.